kulan waxaan wareegsanay xarta wada nagala socota email walba joogtaan iyo sawal baad noo maqleysaan ku soo dhawaada xogii ugu dambeeyay ee caalamka qodobada wararkeena ugu doorno waxa kamida in ka badan 24 saac oo dagaal ka socday hotel Hayat ee ku yaala magaalada Muqdisho ciidamada gorgor haram aad tufaan iyo alfa group ayaa wax natiijo ka keenin dagaalkii halkaasii ka socday ee kooxaha hubaysan ee shabaab ay galeen saacadaha badan ee dagaalku uu socday ciidamadu waxay isku dayeen in ay soo afjaraan hase haatee waa ay ku adkaatay xaaladda mahad salaad oo goobta soo gaaray ayaa amar ku bixiyay gabi ahaanba hotel Hayat in dhulka la dhigo iyadoo hubka culus loo dalbaday saacadahana la filayo in gabi ahaanba dhulka la dhigo shacabka ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen xaaladda halkaasi iyo burburinta gabi ahaanba hotelka iyadoo la filayo inay dad badan oo rayada ay ku jiraan gudaha hotelka kooxdani ayaa gudaha wali waxay ka wadaan xabad iyadoo u adeegsanaya askari walba oo soo gala gudaha waxaana ku dhimatay askar aad u tiro badan mas'uuliyiin taliyaal iyo sidoo kale dad shacab oo doonaya inay goobta ka baxsadaan waxaan sidoo kale tan warkeena idinku soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo amnigiisa uu khalkhal galay isla markaana la sheegayo inuu u qararay xarada xalane oo uu doonayo inuu naftiisa ku badbaadiyo waxaana la sheegay ama la ogaaday in kooxda dambi jadiid ay diyaarinayaan kiis ay doonayaan inay dusha ka saaraan madaxweynihii hore kaasi oo ahaa weerarka ka dhacay hotel Hayat ee magaalada Muqdisho inay ka dambeeyeen kooxdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isagaba waxaa dhinaca kale ta khilaaf weyn oo dhaxmaray ciidamada ku sugnaa hotel Hayat ee dagaalka kula jiray kooxda argagixisada gudaha ku jirta iyadoo ciidamada halkaasii ay xabado isku fureen waxaana ku dhaawacmay Bashir Durqan oo ahaa gaashaanle dhexe isla markaana hoggaaminayay dagaalka lagu soo afjaray kooxaha argagixisada gudaha ku jira isla markaana ay isku heebiyeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadaasi kuwa kale oo faahfaahsanayaan warkeena ku eegayna waxaan isturahay gula sugan saaxiibkay waxaan oo isha ku haya xaaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaan sarow aad iyo aad baa maasantay sintaag musiibada ka dhacday hotel Hayat ee magaalada Muqdisho ee wajiyada badan leh 24 saac in ka badan qaadatay dadka badan ay ku dhinteen saraakiisha iyo ciidamada lagu laayay bal xaaladda halkaasii ka jirta iyo sida lagu soo afjari karo iyo mahad salaad waxa uu ka yiri maxayd aad iyo aad baad mahadsan tahay in weerarkan iyo sidoo kale duulaankan ay soo qaadeen ururka argagixisada shabaab isla markaana ay ku qabsadeen hotel Hayat in ciidamadu waxa isku dayeen dadaalkii ugu habboonaa isla markaana ku aadanaa inay ku soo afjaraan dhibaatada halkaasii ay kaga hayaan ururka argagixisada gudaha u galay hotelka isla markaana afduubtay dadka aadka u tirada badan waxaana haatan la xaqiijinayaa in dad aad u tira badan oo Soomaaliyeed laga soo badbaadiyay qaar kalena weli ay dambeeyaan waxaa sidoo kale to in ciidamadu ay isku dayeen in gabi ahaanba weerarkan la soo afjaro laakiin ciidamada Haramcad Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Alpha Group in waxay qaadeen tilaabadii ugu dambeysay oo ay rabeen inay ku soo afjaraan halkaasi waxaa gaaray taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Nisa in mahad salaad isla markaana waxa uu amray ciidamada inta uu taagan yahay goobtaasi inay soo afjaraan laakiin way adkaatay haatana waxaa la doontay taktikadii kale iyo sidoo kale to nidaamkii lagu soo afjar lahaa dagaalka halkaasi ka socda waxa in dadka inta badan Soomaaliyeed waxay rumaysan yihiin mahad salaad in uu ka tirsan yahay ama uu xiriir la leeyahay kooxaan argagixisada weerarka halka ka haya dhibaatada ba aan geystay sidee lagu rumaysan karaa inuu isagu amarka bixiyay muxuu ka soo raadiyay meesha een taliyaha horta waa taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Nisa waana taliye Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed ee sirdoonka ugu weyn een isla markaana eedeymahan iyo tuunkan wuu jiraa laakiin een ciidamada waxa ay rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan een maadaama taliyaha halkaasi uu ku sugan yahay in la soo afjaro een haatana taliyuhu waxa uu amray in ciidamada ay iskaga soo baxaan halkaasi waxaana la raadsaday hubka noocyadiisa waaweynkaasi oo loo yaqaan hubka loo yaqaan B5 kaas oo la rabo in gabi ahaanba lagu dumiyo guriga in arintaasina ummada Soomaaliyeed tuun weyn bay ka qabaan maadaama taliyaha laftirkiisa la sheegay ama lagu shaabadeeyay inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada Al-Shabaab in la tuun weyn laga qabo in dad Soomaaliyeed oo u badan mas'uuliyiin dawladda la shaqeeya iyo sidoo kale to mas'uuliyiin ciidan iyo waliba dhanka kale to qurbajoog ka imaada wadanka dibadiisa ay weli ku sugan yihiin goobta ee buildingka haatan dagaalka uu ku socdo qaybta undergroundka buildingka waxaa la sheegay in dad aad u tiro badan halkaasi lagu afduubtay lagu haysto waxaana la arkayaa oo taasi marag waa mesejada iyo sidoo kale to baraha bulshada nidaamka yacni waxay soo dhigayaan muuqaalada iyo weliba qoraallo ay soo dhigayaan oy ku sheegayaan goobta ay ku sugan yihiin sidoo kale to dableyda hubaysan waxyaabaha ay halkaasi ka sameynayaan marka maadaama arrintaasi jirto taliyaha waxaa laga codsaday in buildingkan sidii kale oo dadka
نغوسو بدبادين كلان لسمية لكن هدي هوبكا نعيدي سكال دوان لو ادكسودو هالكاسي لبربوريو وحاكونا ماان كرا امات سوماليا دو موادنين وكوسو ونولي قدها هالكا بغدين كلاتان لغا قبو ان تليها لفتر كيسا هدي عيدا مدو اي هالكاسي كسو بحان لغا يابايو ان دبلي داسي وصوف الصحو اسلامر كانا ان هالكاسي وندقال ونقادعين مداما اساق لغو تونسي يا انو كجر اركار قحسان وحقاك ان تبلي دي بهالكاسي كدقال ما امارق قحسان دي قدها كجرتك وحالا شاقة انا حال حال ابحين او قفة او سميش كجرين اياقا او حبادة حتى دعيسان او استعمالي يبا ليدي بانان كاميش اتعما تليفون كان لغو ساد قرأيو اسلامر كانا كدب لزوع يسلاس وكوقر حيو بل ارين تاسي محا كجرة ان مد كميدا دادكي ماشا كسو بدبادي وحا او نوحا قيجيي ان اي جران ان قار كميدا دبلي دي هالكاسي كو جرتي او ايوغو دادكا سي حوغ او غفران اي مرياها اسلامر كان ايوغو شعب اهانا او يعني ان اسكادي ايو ان اي شعب يهين هالكاسي كسو بحيو دانكا كالاتو وحا ايادنا عبسي وين لغا قبا ان دبلي دي بهالكاسي انسان كو جرين او وحا ها تنقر حيو يسيدو كالاتو حبادا ردي ان اي تاي سمعادها ان نوعيادو دا كالدوان او الوسيد غريي وحيابا ان يعني ان تلفون بدا سيدا رساستو كالاتو oo lagu seed gareeyay iyo sidoo kale to en banan lagu rikibay en gudaha hotelka oo ayaga laga hagayo en dhanka taleefanka marka hawlahaasina waa ay jiraan oo tuun weyn baa jira laakiin hadana en go'aankan ay qaateen ciidamada ee ku aadan in hubka noocyadiisa kala duwan halkaas lagu rikibo isla markaana lagu garaaco buildingka dhan dhulka la dhigo waa arintii ugu dambeysay ee haatan taaktikada ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo waliba sirdoonku ay adeegsanayaan dila kale taa ila waradiya ayaa wacan waxay sheegayaan in milkiilaha hoteelka iyo mahad salaad khilaaf weyn uu ka dhaxayay taas darteedna ay sababtay in mahad salaad uu soo hoggaamiyo kooxani oo na sidaas ay inta dhiman xataa uu ku burburinayo oo isagu hadda amar uu ku bixiyay gabi ahaanba buildingka in dhulka la dhigo oo hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsado galangal laga dhigo bal xaaladaasi maxaa ka jira een arintaas horta tuun weyn baa laga qabaa waxaan ognahay in hoteelada inta badan een aan la gelin dhibaatooyinka ka dhicin in ay xiriir la leeyeen isla markaana canshuuraad iyo lacag aad u tiro badan ay ku bixiyaan ururka argagixisada al-shabaab een marka waxa laga yaabaa in ay arintaasi jirto maadaama dagaalkan sida uu ilaa iyo xilligan ku soo afjarmilaa yahay iyo sidoo kale taa habacsanaanta een laamaha amniga ee yacni ay ka geysteen xilligii lagu guda jiray een badbaadinta iyo sidoo kale samata bixinta hoteelka marka arintaasi waa arin dhici karta tuuna ay ka qabaan shacabiga Soomaaliyeed laakiin inagu uma hayno wax cadeyn oo arrinkaasi ku saabsan marka laga reebo eedaynta iyo sidoo kale to in xogaha ay gudbinayaan dadka shacabka iyo sidoo kale ila wareediyada ku agdhow in mulkiilaha hoteelka dhanka kale to waxa ayadana in warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in mulkiilaha laftirkiisa in lagu dilay hoteelka gudhiisa laakiin arrintaasi xaqiiqo dhaba looma hayo sida in aanu ka soo xigno waagaag waxaan wax loog yahay magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waaweyn inay xiran yihiin laamaha amaankuna ay sameeyaan baaritaan dheeriya oo gawaarida lagu sameeyo nimankana laba gaari ayaa waxay ka soo bixiyeen waxyaabaha qarxa gawaari kalena waxaa wata ciidamo hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata sidee laamaha abniga ay u ogaan waayeen oo kooxdani ay ugu suragashay in jagpointyadii faraha badnaa ay ka soo gudbaan oo hoteelkan ay soo gaadhaan oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale qurba joogba ay degahayeen een santa gortsado ogtayba ciidamada ururka argagixisada al-shabaab iyo sidoo kale to mas'uuliyiintoodii sirdoonkoodu aad ayay oga sareeyaan markii loo fiiriyo sirdoonka wadanka Soomaaliya iyo waliba een sirdoomada haatan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya marka wadooyinkan xiran iyo sidoo kale to nidaamyadan oo dhan waxaa laga yaabaa inay gabi ahaanba een la laaluushay waxaan ognahay wadanku inay haatan een ciidamada laftirkooda habacsanaan iyo sidoo kale isku dhacyo dhaxdooda ay ka jirto taasi oo kasoo bilaabatay tan iyo intii xilka uu la wareegay madaxweynaha haatan talada haya waxaa sidoo kale to ciidamada laftirkooda maalmihii ugu dambeeyay lagu eedeenayay in ayaga laftirkooda ay yeelkadeynayaan amniga dalka maadaama ayaga laftirkoodu ay ka cabanayaan mushaar la'aan la xidhiidha in saddexdii bilood ee haatan uu muddo u hayay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in ciidamada laftirkooda aysan helin mushaarkii ay ka heli jireen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay jiraan ciidamada intooda badan wadan walba soo tababaray waxa uu bixiyaa lacag gaarisa $200 halka dowladdu ay bixiso $300 marka ciidamada dhanka dowladda wax lacaga kama aysan helin saddexdii bilood ee u dambeystaana way sababi kartaa in ciidamadu ay corruption ay sameeyaan isla markaana ay fasaxaan wax kasta oo halkaasi ka dhaca waagaag dabladani waxay ku jiraan guriga in ka badan 24 saacadood xaggee cunto ka helayaan yaase wax siiya
إن waxaan ognahay hotelku inuu lahaa maqaayad sidoo kale to lahaa store raashin iyo wax walba ku jiro in meesh waxay ahayd horta markaan dhageystayaasha si fiican ugu bayaamino waxay ahayd hotel in aad u qalabaysan isla markaana la jaanqaaday hotelada caalamka in waxa sidoo kale hotelkaasi inta badan imaan jiray masuuliyiinta dawladda iyo waliba dadka qurba joogta ah ayadoo waliba in dhanka kale to ganacsatada lacagta lana ay halkaasii tagi jireen hotelkan wuxuu ahaa hotel in aad u soo dhaweeya dadka dibadda ka imaaday isla markaana inta badan ba ay seexanayeen waxaan ku yaalay meel aad istaraatiiji ah marka taasi ayaa sababtay in dableydan wali ay ka heliyaan cuntadoodii nidaamkoodii wuxuu dhanba gudaha hoteelka oo ilaa xilligan in ay haatan ka dhex dagaalamayaan walina ay dhinac uga bixin marka laga reebo inay jiraan tuhmo laga qabo in ay dadka shacabka isku ekeysiyeen oo halkaasi ay ka baxeen marka in ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan waxa ay ku hawlayeen sidii lagu soo afjar la isla markaana waxaan ognahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka nisa mahad salaad waa inuu ku sugan yahay in gudaha hoteelka isla markaana halkaasi in gabi ahaanba in uu haatan rabo sidii in uu ku soo afjari lahaa ama ciidamada uu amar ku siisay inuu afjari lahaa dagaalka halkaasi ka socdo iyadoo waxaa dhinaca kale in meesha waxaa la iskugu geeyay ciidamada duufaan haramcad gorgor iyo sidoo kale in ciidamada in alpha group ciidamadii dalka soomaali uu lahaa oo dhan noocyadooda kala duwan ayaa goobta la iskugu geeyay waxaana la sheegay in ciidamada naftirkooda habka loo maareynayo iyo guriga loo gelayo inay isku khilaafeen oo korneyl lagu magacaabo bashiir turqan oo meesha ku dhaawacmay bal sababta ciidamada ay isku khilaafi karaan maxay tahay iyadoo dagaal lagula jiro oo la doonayo shacabka meesha ku go'doonsan ee dableydu sida afduubka ay ugu haystaan in lasoo badbaadiyo loo baahnaa horta waxaa jira meeshan qorshaha ka socday qorshaha hoteelka waa uu ka weynaa sida ay noo xaqiijinayaan qaar ka mid a saraakiisha haatan ku sugan goobta ay dhibaatadu ka dhacday qorshahan waxaa la rabay in qorsho kaleeta ayaa ku hoos jiro ahaa in la dilo isla markaana la toogto madaxweynihii hore jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo weliba loo saarinayo in hoteelkaasi dhibaatada ka dhacday iyo weliba madaafiic lagu weeraray xalay xaafadaha ka mid a magaalada muqdisho haatanna madaxweynaha waxa uu cararay dhanka xerada xalane waxaa sidoo kaleeto ciidamadu halkaasi khilaafku inta badan meesha uu ka dhashay waa dhanka madaxweynaha nidaamkii loo damacsanaa waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay nidaam la xidhiidha in la qorsheynayo sirdoonno ay ka mid yihiin imaaraadka iyo weliba sirdoonka dalka soomaaliya in ay qorsheynayaan qaabkii lagu dili lahaa isla markaa lagu khaarijin lahaa madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya sidoo kaleeto nidaamka haatan la iskaga dhacay waxaa weeye oo ciidamadu ay isku khilaafeen hubkan la sheegaya in la rabo in lagu rakibo hoteelka isla markaana lagu buriyo oo taliyaasha qaarkood weliba taliyihii ciidamada halkaasi hogaaminayay uu gebi ahaanba uu kasoo hor imaaday kadibna halkaasi ay ciidamadu iska hor imaad sameeyeen oo halkaasi lagu dhaawacay marka nidaamka meeshaasi ka socda waxaad moodaa in uu ka wen yahay nidaam hoteelka lagu badbaadinayo iyo sidoo kale dadka ku jiro oo loo dhaarsan yahay mas-uuliyiin waddanka xilal kasoo qabtay iyo weliba mulkiilaha hoteelka oo xidhiidh yani isku dhac uu kala dhexeeyey sidaa hore u sheegtayba mahadsalad wahagaag dowladda federaalku kama aysan hadlin markii laga reebo taliyayaal kooban laga hadlo oo mahadsanaad uu ka mid yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud weli wax tacsiya ama ku aadan fikirka sidii loo soo afjari lahaa kama uusan geysanin dagaalka ka socda in ka badan 24 socdood magaalada muqdisho sidoo kale taliye odowaa oo ah jeneraalka ciidamada ugu sarreeya isna kama hadlin xijaar naftigiisa kama hadlin taliyaasha ciidamada xaggee ka baxeen iyo madaxdii ugu sarreysay dalka soomaaliya santaago horta saad u ogtahayba maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray isku dhacyo u dhexeeya mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa iyo weliba taliyaasha ciidamada waxaan hore usoo sheegnay in taliyaasha iyo sidoo kale ciidamada aysan mushaarahayn saddexdii bilood ee u dambeysay dhanka kale waxaa jirtay in taliyaasha laftirkooda la rabay in xilalka laga qaado isla markaana taliyaal kale oo dembiyo dagaal iyo weliba dembiyo caalami ah horey uga geystay gudaha dalka soomaaliya in haatan darajooyinkooda loo soo celiyo taasi oo iyadana abuurayso khalkhal amni iyo weliba habacsanaan amni marka halkaa waxaad ka ar kartaa in taliyaashu ay ka hadlaan inay xataa munaasab ahayn madaxweynihii jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ilaa iyo xilligan kama tacsiyeynin kama hadlin dhibaatada halkaasi ka socoto waxaad halkaa ka ar kartaa in madaxweynaha laftirkiisa ay farku godan tahay isla markaana santaago haddii aan taariikhda dib u milicsano xilligii maxamed cabdulaahi farmaajo markii la galay hoteelka sil madaxweynaha kama uusan hadlin ayay ku eedeynayeen kooxda damuljadiid laakiin maanta ayagii kama aysan hadlin waxaadna moodaa in waddadii ugu eedeynayay shalayto maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inay maanta daminka ku jiraan isla markaana madaxweynuhu uusan ka hadlin dhanka kaleeto wasiirka gaashaandhigga dalka soomaaliya
ayadoo dhibaato ay ka socoto gudaha hoteelka isla markaana malaayiin soo aan ciidamada ciidamo boqolaal gaari ay ku dhinteen halkaas oo dad shacabana ay ku leedeen ayuu maanta aan soo saaray bayaan ka dhana ururka al-shabaab oo uu sheegay in ay al-shabaab ay haatan weerar kaga qaadayaan dhanka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale to Hirshabeel marka halka waxaad ka arkaa dagaalka haatan socdo ee shabaab lagu jiray wax wasiire iyo sidoo kale wax madax oo ka hadlay ma jiro laakiin waxa loo hanqaltaagaya dagaal lala gel doona shabaab marka waxay ku tusaysaa in ay dawladdu ka midaysan tahay in la galo hoteelkan xayaad oo kama hadli karaan oo mana lahaan baad muddo awood ay kaga hadlaan al-shabaabna ay ku ridiyaan in ay dagaalka ay ku soo qaadeen iyo dhibaatada ay geysteen wax ka tacsiyeeyay oo mas-uulana ma jirto marka laga reebo taliyaha sirdoonka oo haatan halkaas ku sugan oo asaga laftirkiisa ee dadku ay ku tuumayaan inuu yahay ururka argagixisada al-shabaab adoo maasantay daawadayaal gadaal ayaan idin ka soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha dagaalka halkaas ka socda iyo xogaha muhiimka ee la xiriira in taliyaasha ciidamada dalka Soomaaliya ugu sarreeya ay goobtaasi gaareen waxa sidoo kale ta goobtaasi gaaray taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Nisa Mahad Salaad hase ahaatee wuxuu ka codsaday ciidamada in ay soo afjaraan inta uu taagan yahay wayna adkaatay xaaladaasi kadib waxaa la dalbaday hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan oo la doonayo gabi ahaanba in lagu burburiyo hoteelka Al Hayat oo qaybta koraba horeyba ay ciidamadu u burburiyeen hase ahaatee atee qaybaha dhexe ay nimankani ku jiraan waxaan idin soo gudbin doonaa xog rasmi ah iyo sidoo kale to wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan iyadoo xaaladuba ay sii adkaanayso qurba joog badanna ay goobtaasi lagu tumeeyay inay ku jiraan iyo dad shacaba sidoo kale waxaa lagu tumeeyaa masuuliyiin sarsare inay halkaas ku jiraan wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan nagu xidhno oo nala socda aad baan idin ka mahadcelinayaa tan iyo kulanti dambe daawada waxaan idin ka tageynaa amaana